description ka muuqaalka markaa saa ugu dhufatid kadib qaybtan hoose aa imaaneysaa Paste link. Paste link hoos ku dhufa ay ku qoranta ku dhufaneysaa kadib wuxuu ku soo saarayaa Google Chrome buu ku saarayaa oo ku dhufaneysaa lambarkii aad muuqaalka soo dhexshay passwordka aan ugu talagalay muuqaalkan soo dhexgeliye aad soo heshay aad xagga gelinaysaa. Adkan waa tusaale ahaan muuqaal walaal muuqaalka aad daawanaysid lambarka adiga ka heshay baa descriptionkiisa password gelinaysaa. Markaasaa u gelisid kadib waxaan kasii dooranayaa qaybtan next. Kadib xaggan ku soo gudbinayaa link hoose ku dhufo Paste link meesha ay ku qoranta ku dhufanaysaa xaggan linkigaasa ku dhufanaysaa kadib wuxuu ku saaraya Telegram. Telegram hadduu kugu jiro waa ku dhufanaysaa kadib waa kaa channelkeena Telegramka ayuu toos kuu keenayaa. Marka preset kuwakaa oad ku dhufanaysaa haddani wuu ii soo degay marka hore xaggaas wuu wareeganayaa wuu raadinayaa markuu kuu soo dego kadib waad ku dhufanaysaa galeriga kusoo dhufanaysaa waka kadib waxaa ku sheer garanaysaa Lightroom marka ku sheer garaysid kadib waa kasoo baxaysaa sawirkan waxaa usoo qaadanayaa tusaale ahaan sawirka aad rabtid in aad sawirka kalarka aad saartid haddana asna waxaad ku sheer garanaysaa Lightroom si aad kalarka haddaan ula soo degnay aan u saarno. Kadib Lightroom baad soo furanaysaa sawirka haddaan soo qaadanay waka sawir kalena waka kalarka ahaa sawirkan kalaa ku dhufanaysaa. Kadib sawirka kalarka 3 dhibic ayaa ku dhufanaysaa kadib copy setting baad ku sii dhufanaysaa kadib okay baad leedahay. Kadib waxaan soo furannaa sawirkii kale oo aan rabno inaan kalarka saarno waan ku dhufanaynaa asna waxaan sameynaynaa sidii oo kale 3 dhibic baan ku dhufanaynaa meeshaan kii hore copy aan ka dhahnay asna waxaan leenahay past oo ah kalarkii haddaan iisoo copy-yay iyo past garay sawirkan waka aad saas isku bedelay. Marka sidaa easy-ga aad u saaranaysaa.